The same opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Mudanayaasha golaha baarlamaanka ismaamulka Garissa ayaa si wada jir ah u ansixiyeen xeerka in degmada Dhadhaab ay yeelato maqaam iyo ismaamul hoose ama waxa loo yaqaan municipality. Arinta farxadda leh iyo guusha u soo hoyatay shacabka reer Dhadhaab inay si fudud u helaan adeegyo badan iyo mashruucyo horumarineed oo degmada u khaasa. Barnaamijkan inuu hirgalo waxaa qayb liba ah leh kulaha mudanayaasha laga soo doorto gaar ahaan degmada Dhadhaab oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyeen in guushan ay miro dhasho. Mudanaha laga soo doorto magaalada Dhadhaab, Maxamed Faarax oo ku magac dheer Abo, Maxamed Sheekh oo laga soo doorto Labasiigaale, iyo mudanaha woodka Dhamaajaale oo la hadleen warbaahinta kadib ansixinta ayaa ku tilmaameen arrintan inay tahay guul u soo hoyatay degmada Dhadhaab iyo inta ku hoos nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdifaarax, laga soo doortay degmada Dhadhaab. runtii farxadeedii maanta lama koobi karo aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaana aad ugu faraxsanahay habkii lila shaqeeyay ee mataqaanaya qorshahan Dhadhaab ee municipality status-ka sida lii garab istaagay khaasatan mudanayaalka laga soo doortay 30 wardba aniga baan ku jiro hawl aad u fiican weeye municipality maxay keeni kartaa waay horumar casri ah baa laga heli wadooyinka la isku maray waa laga heli korontada meel loo maraa la heli doonaa wadadii mataqaanaa wasaqdii meesha laga qaadaa la heli doonaa biyihii gelintii meel la heli doonaa magaalada isfurfuri becshare ahaan iyo horsocodba shaqo abuur iyo hal abuurna ayadana way keeni waayo waa wax nagu soo kordhay waa wax cusub oo maamul gooni la socoto maamulkaasoo oo nin walba oo municipality dareensan wixii keeni reer Dhadhaab waa inay sii ogaadaan wixii qabani waa inay sii gartaan ayaguna siday noola shaqeeyaan iyo sidii mataqaanaya markaan sameynayay public participation ee noola shaqeeyaan weli way noo miro dhali rabtaa insha allah waxaa soo socdaa governorka inuu tagaa taariikh 8 Dhadhaab uu launching sameynayo xarig jaray xarig jarkaas waxaan rabaa insha allah inuu si fiican loo soo baxo farxadii la muujiyo oo ma haddaan u celinno baarlamaanka iyo governorka iyo dowladda county government ee Garis. Magacaygu waa Mudane Maxamed Sheekh Cabdisalaad oo laga soo doortay deegaanka Labasiigaale ka tirsan Dhadhaab constituency ama Dhadhaab district ka tirsan. Waxaan ku suganahay hadda baarlamaanka gudihiisa oo meesha aan ka howlgalnay. Maanta halkan waxaan ka marinay waxa la dhaho municipality oo Dhadhaab. Dhadhaab municipality macnaheedu waxa weeye magaalo walba heer bay leedahay heerkii ay joogtaa laga sii kordhiyaa la sii kordhiyaa oo maartay la sii gaarsiiyaa qayb municipality town bay markii hore ahayd haddana qayb municipality la hal gaarsiiyay fursad weyn bay noo tahay anaga waxay noo tahay faa'iido weyn bay noo tahay hadaan ahay dad ka soo jooday ereyga Dhadhaab ka soo jooday Garis oo dhanba districtaha way badan yihiin laakiin municipality way yar yihiin markii hore Garis gali baa la qabay Garis gudaheeda kali baa ahayd municipality mar dhaxdan waxaan marinay Masalani arrinta Dhadhaab way ka duwan tahay magaalooyinka kale waxay uga duwan tahay annaga maxaan haynaa qaxooti badan oo deegaanka muddo 30 sano ay joogeen oo haddana nidaam sharci la mariyo oo local integration isdhexgalka dadweynaha ee Kenyaanka iyo qaxootiga isdhexgalka oo maaratay wixii hore ee xarada qaxootiga lagu haynaa laga saaray oo ka duwan nidaam cusub nidaamka cusub inay qaxootigana la jaanqaadaan deegaankana la jaanqaadaan Dhadhaab ward way maxaa kaloo inta raacsan qaxootiyaha ilaa ay ku jirta dhagaxley anaga marka ani ahaan shakhsiyan fursad maxay tahay maartay aad weyn maxay tahay magac maxay tahay maartay alxamdulillaah qaxootiga inta ay maartay masuulka u aheen oo kamid aanahay dadkii maartay qaxootiga meesha ku haya kamid aheen maanta inay ka faa'iideen qaxootiga naftooda ay ka faa'iideen oo dhagaxley ifo2 iyo ifo ay ka faa'iideen fursada ayada ee municipality ga anaga deegaanka ahaydna inaan maartay fursad looga faa'iideysto arintan ay tahay dhaqaale county bay ku deeqi doontaa oo anaga qofal qorsheyn doona dhaqaale baa jirtaa county ga bixin doonto dhaqaalaha markay bixin maxaa jiri doona hadana dhaqaale kale oo ka iman doona deeq bixiyasha oo ka iman doona arinta ayda fursad beenood aad baan ugu faraxsanahay municipality ga waxa aad iyo aad inuu u keeno dakhliga uu ku soo gali aan rabno maadaama municipality ga Dhadhaab laga dhige waxay noo cadeynaysaa inuu dakhliga u soo wareegayo magaalada Garissa municipality inuu ku ekaado municipality ga Dhadhaab saaso darted uu ka helo dakhliga imaanayo dhalinta iyo gabdhaha
iyo dadweynaha ay dumarka iyo aabayaashan ba waxaan rabaa meesha inay shaqo ka helaan ay ku noolaadaan nolol aad iyo aad hadda taan filayeen ay ku jiraan tuka weyn. Waxaan ugu darnay dhagaxley ilaa ifootu waxaan ugu darnay oo warka ka xisaabsan waxaan ugu darnay inay faa'iido aad ay keenaan maadaama xarooyinka xarooyinka kamid oo aad u weyn ay kamid tahay dhagaxley ayna ku xisaabsan tahay warkeyga. Dhaqaalaha waxaan doonaynaa maanta kasoo galaya meesha inuu aad iyo aad municipalitygan u dhiso targetka municipalityga lagu dhaqdhaqaaqayna suuqa dakhliga kasoo galaya inuu garab weyn siiyo. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee ismaamulkani Gaarisa iyo mudanayaasha oo dadaal badan iyaguna ku bixiyeen in xeerka uu meel maro ayaa farxad u muujiyeen walaalahooda reer dhadhaab kuna baaqeen in la soo dhaweeyo lagana faa'iideysto barnaamijkan ku cusub degmada. Maanta waxaa dhacday arrintii ahayd dhadhaab oo aad iyo aad aan u sugaynay inaan maanta alxamdulilaahi aan soo gabagabaynay oo maanta reer dhadhaab ballanta aan ka qaadnay inaan usoo fulinay waajibaadka la saarnay way. Waxaa dhacday inaan maaragtay komitiidii ama dadku xilsaarnay ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Committee on Lands and Urban Planning ayaan rabaa inaan u mahadceliyo oo hoggaaminayso xildhibaanta idana ka imaatay actually deegaanka dhadhaab. Waa mahad ilaahay inay maaragtay maanta ay arrintaas sidii ay ku guuleysato Honorable Khadija Idris Maxamed inay maanta ku guuleysato ayadiyo maaragtay xildhibaanada kale oo komitiida iyada oo maaragtay hoggaaminaysay. Sidaad ogsoon tihiin arrinta iyada reer dhadhaab baa codsadeen municipalityga waa shay aad muhiim u ah. Soo dad dhadhaab baa codsadeen governor-ga wuu la qaaday assembly-ga ama baarlamaankii waa la keenay baarlamaankiina arrinta wuu falanqeeyey. Iskama dhigaayo meesha lagama yeelayo maaragtay municipality waa inay la imaataa shuruudooyin. Shuruudooyinka way kaamilaysay ama maaragtay way keentay dhadhaab sida Masraani baa ka horreysay. Soo jidkii Masraani loo qaaday baa iyadana loo qaaday maantana ilaahay alxamdulillah rabbi caalamiin waa arrinta way soo dhamaatay way soo gabagabowday waa la ansixiyey. Magacayga waa Cabdiraxmaan Boor MC-ga laga soo doorto Saanqur oona ah Deputy Majority Leader baarlamaanka. Maanta waa maalin aad u farax badan maadaama maanta aan marinay dhadhaab. Waa markii labaad oo aan maleynayo municipality aan marino. Maalin hore alxamdulillah waan ku guuleysanay haddaan ahay xildhibaaniinta laga soo doorto Garissa County in maalin hore aan marino Masalani oo alxamdulillaahi aad loogu farxay. Maantana ay tahay maalin farxad leh oo dadka dhadhaab ree Garissa oo dhan guul usoo hoyatay ay tahay maadaama dhadhaab maanta iyadana municipality la siiyey. Marka maxaan leenahay hambalyo arrintan iyada ah waa arrin aad looga soo shaqeeyey oo aan rabo inaan meja ka caddeeyo MC-ga laga soo doorto dhadhaab. Arrintan maxaa u maleynay muu ka jiifanin haweeni dharaar buu soo jooday haweeni dharaar buuna la hadlayay sifi dhadhaab loo mariyo looga dhigo municipality. Marka maanta maxaan leeyahay walaalkay congratulations dhadhaab maanta waa municipality insha allahu tacaala laba week saddex week ka dambana arrinta burra inaan galno oo burra municipality ka dhignaan rabna. Marka maxaan rabaa inaan u mahadceliyo governor-ga His Excellency Nadiif Jaamac oo arrimahan iyada xoog saaraayo sifi sub-county-aheena ay u noqoto municipality. Midda koowaad maanta arbaca ah waxaan marinay inaan dhadhaab laga dhigo municipality. Dhadhaab waxay ahayd magaalo qadiim ah reer Garissa County way yaqaanaan dhadhaab inay magaalo qadiim ay tahay ayna meeja ugu dad bulsho badan ay tahay cosmopolitan town ay tahay. Wiilka laga soo doortay Maxamed Cabdi Faarax Apollo yaqaano oo reer dhadhaab saddex mar soo doorteen doorasho ninkii soo maray yaqaana ninkii saddex mar laga soo doortay dhadhaab arrintan haween maalin muusan unasanin ilaa ma laga baasmariyo runtii reer dhadhaabna may ku khasaareen ninkii soo doorteen uu qalmaa mar labaad mar afraad iyo mar shanaad. Weelkana waxaan dhihi lahaa reer dhadhaab haddaan kaftamiyo weelka wiilka loo buuxiyo MCA ma ahe meel ka bengeeya saa darteed wax ka wanuu keenaya municipality ka wanuu keenaya runtii